dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7 wili chapter 7 annagu kama yana bixin hadii annagu aan qaban weyno oo xilibaanadu qaban waayaan oo gudoonki la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboladii noo qabsoomi waayaan waxa khasab ah in beesh caalamka ay garbadub noo qabato waa hadii wilidana laga leeyo maantay umada soomaaliyeed waxaa ballansaday madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdullaahi farmaajo oo maantay duurtii sheegay in umada soomaaliyeed la hadli doono lix saac ilaa iyo xilligan aad aragtaan intii ka dhacayda ayaan hadba saa u sii dayaayay oo aan lahay maantay gantaalaha maxamed cabdullaahi farmaajo ou soo ridi doono iyay ku dhaafin maantay shankarta uu yeeri doono bal daawo iyo lagaaga hormarin xanta fareeshkaabaan lahaa ugu dambeys odaygii waa soo hadlay xaaniga iyo dulqaada maasha allah 3:17 ayaan muuqaalkiisi sidaa u sii dayaayay oon isha ku hayay oo aan lahaa odayga macluumaadkiisu yay ku dhaafin waxaan rabaa marka waxyaabihii ugu muhiimsanaay ee aan odayga khudbadiisii ka keenay iyo gantaalihii odayga uu riday wixii uu dhibay iyo wixii uu dhaqaaleeyey inaan idinla wadaago ilaa iyo fikirkayga inti ah adinkana waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheer garaydaan laagtana aad ku qabataan labaduba muuqaalkay socodsiisaa bejkayga abwaangaraad nuur xuseen falowda ku soo qabta channelkayga youtube ee hanmaal media subscribe tadac ku dhaha gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyay madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maantay warbaahinta ballansaday ummadda soomaaliyeeda ballansaday sheegay inuu la hadli doono macluumaad xog qaali ahna uu sii doono ugu dambeys waxa la sugaba odaygii waa soo fariistay waa hadlay hase ku ahaatee hadalkiisi waxaan ka sidaa maxamed cabdullaahi farmaajo waa aftahan ama hadalow yaqaanaa layga maqli maayo waxaan islahay odayga sidii loo buubuuriyey oo kor loogu qaaday ee loo yidhi waa sunta keliya ee dowladda ka ilmaysiida ayuu u hadli doona laakiin wiil yar oo saqiir ah oo siyaasad barad ah sidii uu u hadli lahay ayuu u hadlay waxaa cawro ah oo ceeb ah hadalhayntaadu ha kaa saamayn balato wixii lagaa sugaayey ha lagaa waayo lamood naqasa waay ma maqli jirta hadalkiisi dhan wuxuu ku soo koob dastuurkaa saatan ah haddii saatan la yeelaxaa imaan kara dastuurka nuucan waaye nuucaasaa beri la qabtay saatanaa laga dhigi rabaa xisbiyaal laga moodi rabaa xisbiyaal la samayn rabaa xisbiyada badan laba xisbi layskalama tashan budlaanaa maqan qaatumaa maqan waa in lagala tashadaa waa in arrimaha bulshada lagala tashadaa waa in shacabka loo soo bandhigaa wax aan micno lahayn ee dadku ay meelahan fadhi ku dirirada laha ku haayeen oo kaliya ayuu noola yimid odaygii maanta macluumaadka aan ka sugaynay iyo xogtii laga rabay iyo qacdii maanta waa yeersii doonaan layslahaa waxay noqdeen dastuurkaa inta ka dhacay intaa xasan sheekh maxamuud ka baxay siciid cabdullaah daniyaa maqnaay firdhiyo lagalama tashan kaliyahay noqdeen eber eber ka soo qaad war haddii aad tahay afgaro oo aadan hadalka dadka ku qanci karin doldoleello dadku moogaay iyo waxyaabo dadka ka qarsanayna aadan soo bandhigi karin waa la iska aamusaashi baa la iska yidhaahdaa hadalhayn uu haystaa maxamed cabdullaahi farmaajo hadalhayntiisa inuu ilaashaday eed laakiin caawa hadalhayntiisii uu soo afjaray asiga ayaa qashanka ku rido intii lagu buuburinayaa rooneeday aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddaad halkaan ila soo gaarteen muuqaalka sii sheerganaya laagta ku qabta bejkayga abwaangaraad nuur xuseen farowda ku soo qabta channelkayga youtube ee hanmaal media
سبسكرايب تدعكم لها قبل الكفر تسيادون لغتان داودا أغوري أجي الله ومعزنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.